buuga xiriirka kubada cagtu uu ku qeexan yahay ganaax walba iyo koox walba qodobka lagu qaadayo gudoomiyo marka deeqto kooxaha kubada ee caasimadda Hargeysa kubada cagta marka la eegayo ma jirto koox garoon ka maqnaato ama jirta koob kulanka ay ciyaari lahayd kooxda ay la balansanayd kooxa badan kulamadii ugu dambeeyay horeerka kooxda caasimadda Hargeysa waxa la arkay kulamo badan kooxa badan oo dhibca la siinayay maxaa kalifay أدوكنا دروفها نوي سامرين إن شاء الله سنة كاني وحنونا قندونا سنة عن وح بدن كبرنا مركز هيجي سو دولي دكوبة دعكت مركز هيجي يو حير بين لدي هاي نداب جونيا لكن حجر قدوم يي كوه حشري ما حد كقرش يسا كوه والب حير كاسو حدقة أم بالسينا يا تو حسرة سبيلو سو جب جبي يي ترتن كا كوهها كوهها حير كقوات يلا بعد oo ay sanad kan stress bay ugu kala guleysteen labada kooxood ee wasaaradda horumarinta maaliyadda oo ay ku guleystay tartanka kooxaha heerka koowaad ee caasimadda halka tartanka kooxaha heerka labaadna ay ku guleystay ee kooxda baanka dhexe ee jamhuuriyadda Soomaaliland Fuad Axmed Cali gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliland ayaa barbarkiga taagan gudoomiyaha ku soo dhaweynaya muddo badan ayaa soo wadeen tartamadan ee kooxaha heerka koowaad iyo labaad ee gudoomiyaha wuxuu ka duwanaa sanadii hore ee tartamadan ee sanadkan aad qabateen bismillaahir rahmaanir rahiim horta ilaahay baa mahadle marka xigta waxaan u mahadnaqaynaa TV-ga qaranka iyo waliba qaybta ciyaaraha ka shaqeysta waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsantiin runtii tartankani waxa uu kaga duwanaa sanadkan tartanku waa ka adka khaasatan horyaalka heerka labaad oo hadda ay kooxda bangigu dhabarkeena ku dabaaldegayso waxaynu oran karnaa sanadkan wuu ka kululaa horyaalkaasi waxaa ku loolamayay kooxo runtii la odhan karo intooda badan waxay u qalmeen horyaalka heerka koowaad inay yimaadaan waxaa xusid mudan kooxdii unbeatenka ahayd labadii sano ee lasoo dhaafay kooxda aan iraahdo maalgashiga oo unbeaten ah balse aan nasiibku siin inay soo gudbaan sidoo kale kooxda warfaafinta aynu wada ognahay oo ciyaarihii ugu dambeeyey runtii soo bandhigtay dadaalo dheeraada waxaynu ogeyn labada kooxood ee hadda kooxda commissionka maamul wanaagga oo gudubtay iyo kooxda aynu ognahay banka oo runtii ku guuleystay labadaasba in runtii ay dee awood soo bandhigeen marka sanadkan uu ka adkaa horyaalka baynu odhan karnaa gudoomiyo marka deeqto kooxaha koowaad ee caasimadda Hargeysa kubada cagta marka la eegayo ma jirto koox garoon ka maqnaato ama jirta koob kulanka ay ciyaari lahayd kooxda ay la balansanayd kooxa badan kulamadii ugu dambeeyay horeerka koowaad caasimadda Hargeysa waxa la arkay kulamo badan kooxa badan oo dhibca la siinayay maxaa kalifay runtii waxaynu ognahay horta ciyaaraheenu waa ugub saddex sano ayaa waddankani uu lahaa horyaalo si joogta loo qabanayay oo xidhiidha oo isla markaana dallacaad iyo dhaadhacba lahaa dalalka horumaray duruufahan iyo mushkiladahan way soo maraan laakiin mar walba oo mushkilad la arko xal baa laga gaadhaa sanadkan waa runtaa waxaa jiray ciyaaro ay koox iman waayeen oo lagu laatay waa xaqiiq laakiin annagu waxaanu ka hortaganay uun inaan laysu sii dayn oo maanu aqbalaynin horyaal la kala dhaliyo 11 gool iyo 10 gool iyo dee golal badan marka ciyaar walba horta dhacday waxay ahayd very competitive oo way isku dhadhaweyd way jireen kooxo dhaadhacay oo markaa iyaku natiijadii u dambeeyay ka maqnaaday adduunkana duruufahan way soo mareen insha allah sanadkani wuxuu noo noqon doonaa sanad aan wax badan ka baranno oo saddexdii sano sanad walba wax baanu baranaynay sanadada dambe aynu ka sii dadaalno insha allah gudoomiye marka eegayso dunida kubadda cagta marka la eegayo xeerar bay leedahay nidaam gooniya walow somaliland inagu aynu hayo aynu dhici kartay xeerar ka duwan aynu ku xallina mararka qaar laakiin waxa jira gudoomiye kooxa jiray maxay ka qorsheysaa buuga xiriirka kubadda cagtu wuu ku qeexan yahay ganaax walba iyo koox walba qodobka lagu qaadayo halkaas ayuu ku cad yahay marka dee xeerkaasu bay marayaan koox walba xeerkaas wuxuu dhigo un baa la siinayaa haddaba waxaa jirtay hal kulan oo inagu baaqay ahayd oo maanta dhici lahayd oo baaqatay laakiin maadaama kooxda hadda koobka aanu guddoonsiinay dhibco ku filan ay haysteen oo horyaalka ay sidaa ku qaadeen waxaan go'aansanay in dabaaldegooda iyo munaasabadooda loo sii daayo maadaama koobka qaadeen kulankaasina uu dib ka noqdo marka dexeerku wuxuu dhigayun baa qodobadaas inooga muhiima kooxaha jira marka xeerkiinu baad waafajinaysaa waa hubaal taasi shaki ma leh taasi shaki ma leh in xeerka la waafajin doono sida xoghayaha xiriirka kubadda cagta hore uga dhawaajiyeyba xiriirka kubadda cagta ma aqbalayo kooxo isu sii daaya mana aqbalayo kooxo jara koox walbana waxay mutaysteen ayaa buugga looga eegi doonaa guddida dacwadaha ayaa hawsha leh marka gudiyada kama hordhacayo laakiin waynu arki doonaa insha allah gudoomiye kooxaha heerka caasimadda Hargeysa sanadkan imisa kooxood baa ku qayb galay tartanka kooxaha heerka wada caasimadda Hargeysa tartanka ka dhacaya magaalada Barbara waxaynu wada ognahay gobolka horta kooxahaasi officially ayaa loo shaacin doonaa
مناسبة شاعنتا أينا لشيغي دونا لكن وحي نوغنا هاي هرقيسي صدح كوحود بيلانا هاي صدح دي كوحود عادي أنا هانشري كوحدة كوب كحريرك سوق عادة يا كوحدة كالنتا كوباد يا كوحدة كالنتا لباد كنتي واحد شرطة ينا كوح كلا أو هرقيسي كسو تشيدا لكن يا كوح كوحدة كوب كدلك هاي ستا أو كوحدة قاشان أو متلسة سومالان ليج كوباد marka iyagu tigirkoodu waa Soomaaliland bay ku imanayaan laakiin de kooxdaasina way joogtaa marka hadii taa lagu daro 4 baa iman doona laakiin way jiraan kooxaan ugu talagalay nidaam kale oo loo eegi doona insha Allah taana kama hor dhacayo